Soomaali badan oo ku nool dunida daafaheeda ayaa maanta si toos ah waxay u daawanayeen kiiska Allaah uu naxariistay Luul Cabdi Casiis oo dhawaan seegeed uu ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaas oo magaciisa la yiraahdo Sayid Cali waxaana dadkaasi ka dhugsugeen waxay maxkamadda qaraarka ay ka qaadan doonto kiiskaasi ugu horeyntii ba Sayid Cali oo ah ninka lagu eedeeyay inuu gubay gabadhiisi ayaa waxa la weydiiyay waxa uu ka qabo kiiskaasi dad sharci ayaa ka qaba intaasi kadib waxa maxkamadda la soo istaajiyay baaraha kiiskaasi waxaana wax laga weydiiyay sababta keentay in Sayid Cali uu gubo Allaah uu naxariistay marwadiisa oo magaceeda la oran jiray Luul Cabdi Casiis waxa ay soo baxay kiiska markaan baaray in ninkan xoogaa masiir uu galay uu saandar ka masiirsan yahay waxa kale oo jirta wiil walaalkeeda maxamed walaalkeeda in maalin guri habeen guri uu yimid xilli fiidkii tahay cishii meelahaas oo kale uu taleefan u soo suubinayay gabadha yar maxamed ay dhashay oo ninkaas taa mar uu ka maseenaa ninkan muxuu yahay guriga ku balmisay waxyaalahaasi ugu dambeyn maxkamad waxa la wadaagayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij masiir ah oo markii horena uu damcay inuu shaqadeeda ka celiyo hal meel ka wada shaqeyn jireen airport-ka Aden Cadde qayb gaar ahaan ayadu waxay ka shaqeyn jirtay asiga laba qayb ay ahaayeen marka dambe qaybtiisa loo soo bedelay saacad saa u mayna kulleysu baaris uu u sameeyey gabadha wadada galo kulleymi waa nin masiir hayay ayadu waxay joogtay qaybta localka localka ay markii hore isku barteen meesha meesha ugu isku guursadeen aluminium waa barnaamij masiri waa ikhlaaf yar oo dhex gala arintooda caruurta ay ka tagtay Allaah uu naxariistay Luul Cabdi Casiis oo iyaguna markhaati ka ahaa kiiskaasi iyo siday wax u dhaceen ayaa waxa wax laga weydiiyey bal siday wax u ogaayeen iyo qaabkii ay wax u dhaceen waxaana ay caruurtaasi sheegeen inay markhaati ka ahaayeen hooyadood oo gubanaysa in indhahooda ay ku arkayeen qolku inuu gubanayso ku ogaataa adiga ya qolku inuu gubanayo se ku ogaataa ana qol gubtay markii laak waxa arkay hooyo balan kuul ciisbis hooyo balan kuul ciis arag ha hay ya la joogo markaas ana qolka wiirish iska jirnay may ya la joogo hooyo holci markaa arkaysay adiga ma ugu soo horeysay mas waa laga soo horeeyay oo ya arka macnaa hooyo markii gubanaysa qof ma la joogtay mas kaligeed ahayd may wiilish way jifaana soo jeeday qof kale oo agtaagmeeda ma jirin adaa ugu soo horreysa miya okay dharka dharka ay wadata ma taqaanaa dharka ay wadata ma sheegi kartaa muxuu ahaa waxay ahayd saako maxay dirac oo maxalaaya kii ah karis dirac karis ay wadata miya kalarkan qiyaas karla kalarkan ma garanahay okay markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo dab haysto ma sawiri kartaa dabkaas ma dab aad u holcay u ahaa ma dab tartiib soo ahaa mana sheegi kartaa walaa dhexdhexaad u ahaa zaid laakiin zaid u daay laakiin aan markaas saan u arkay markii waan maxay sariirta iska soo laabtay sariirta isku duuday cabaar kadib waxaan u imaaday ninka falka geystay wuxuu dhahay guriga holcay u soo dhacdhacayaan u imaaday ya usoo oo indhaha isku dadawalan oo dhacdhacayoon oo imaay xooyday guriga guunayo anaga marka aan waa soo jeeday ismarka sariirta kasoo degtay waa soo roray barxadda u soo roray haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay dabayaan meesha marka aan far yaray iyo qabsatay marka caad xanuun dhamiyaan cunugan waqtiga qabsatay inta kalena way ka boodboodeen marka marka xilliga idin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid maya anaga inta sirid saarnayno noo imaad marka ani arkay daqiiqad kadib sikin kadib usaano imaaday hooyo markaa aragtay kadib ku yimid maya daqiiqad kadib ani misi artiinim hal mar hadda arkay ismarka sirita isku soo tuuray hal su'aal iga jawaab marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali ku imaanayo yaa horreeya marka hooyo gubanayso marka hooyo ciisa horeyso ha marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo ku imaanaya aad arkayso ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqash ha hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaabay hay marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtu soo degtarteeda aa daaqadu umaaday marka gubashada arkaysa miya aad waxa qaylad u soo digataa adiga maya kor sariirta intaa sanna meelaha fiirnay qaylada kuma aamaqla koodino daaqada u soo roray marka dambe hooyo ulciisa arkay
محكمة دايا واحد جوا مسيين كيس كاسي مركل السوسة نقداسي جوا أنا لقى جارو أرين ثاني. فريق محكمة ما أنت هالكاس أيه محكمة كوسو جم جمينيسا أما كحريسا فريق ما أنت فريق السوسة عدد إن عدد محكمة واحد فريسا أو ما حدك كفرة إن عدك ساعدة يوم هالكيس كان أيه سوت أي كنتو هذا الله إدمو كيس كان واكيس أتكبر قبطان مرحبنا إنه وقت دير أوسيقى تو هذا وقتي أنتي وسو قامها هيد بوليس كوسو ريجا وقت قادتي مركا إن وقت أو كلاسيقى تمرنا وعرفنا أقول دبين هل فدي أم بلا ما فدي أو كلا إنه كده ما ذو مركا فدي كسوس صعد حفيز كحلال تو حلا فرا وحلا وح عديما أو بقول أفرت ما نقول دمن إن المحكمة ذكيانة سيدو كلا وحلا فرا إن عد دفاع هذه سنياشة بقول ليه تمن عديما كل استعمالها فدي كسوس صعد إن كيانة Soomaali badan oo ku nool dunida daafaheeda ayaa waxa ay ka dhigsuugi doonaan qaraarka ay ka gaari doonto maxkamaddu Alla naxariis janaha ka waraabiyay marxuumad Luul Cabdi Aasiis Guulad Cunnaabi MMTV